madaxweynihi axmed ducaale safar degdeg uu ku baxay laakiin anaa u jooga booskiisa anaa ku hadlaya marka yaan waaska iyo yeesesrihin waa la maqaya runtii waxa galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay dadka reer galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu faraxdeen waa la arkay yacni waa la ishayn waayey galmudug waxay ahayd meel lagu bartay ishaysad iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo madaxweyneyaal meelo kala jooga iyo baarlamaano kala jooga iyo shirar jaraa'id oo la isku qabanayo iyo warqad marka mid qoro mid kale warqad kale qorayo waxaan u malaynayaa maanta waxaan ka ducaysanaynaa arrintaasaan ka ducaysanaynaa ilaahayna waa kii naga waday waana kan dowlad goboleedyo iyo dad badan oo muddo dheer jiray ay ku taamayaan meesha galmudug maanta joogto inay soo gaaraan runtii waxaa la yidhaahdaa tusaalahaas dhowr meeloodna waa u soo qaatay libaaxa wuxuu ceyrsadaa biciidka biciidku wuxuu ku socdaa 90 kilomitr saacaddii libaaxuna 58 kilomitr saacaddii buu socdaa haddana inta ka daba tago ayuu qabtaa suurtagal maahan afartan maaragtay farqiya 32 kilomitr iyadoo idiin dhexayso inuu ku soo qabto suurtagal maahan laakiin sirta ku jirta qabashada waxaa la yidhi baciidku wuxuu dhugtaa gadaal isagoo isleh ma lagu soo dhow yahay marka habsa socodkii waa ka habsaamaya markuu wax yar socdaba dib u fiirinayaa ma lagu qabtay waa libaaxina waa soo durkaaya xawaarihiisu ku socdaa ilaa uu ka gaabiyo 58 saacaddii marka dambena qoortu isku jabiya waa aragteen meelaha animal discovery iyo meelaha sida lagu soo bandhigayo galmudug gadaal bay fiirinaysa dad dheereeya way tahay runtii oo socod dheer xamar bay camireen south sudan bay camireen nairobi bay camireen south africa ayay dadkeedu wax badan ka dhisteen laakiin marka deegaankooda la fiiriyo waxaa isleedahay maxaa ku dhacay dib u fiirinta weeye waxaan isleeyahay annagaa dib isku fiirin jirnay annagaa isceyrsan jirnay waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya xawaarihii loogu talagalay dadka galmudug inay ku socdaan oo 90 iyo kasii dheera inay ku socdaan weeye waayo dib u fiirin dambe ma jirto taasaa waxay keenaysaa in yididiilo badan ee dadka reer galmudug ay helaan marka runtii waa hambalyaynayaa madaxweyne axmed ducaale iyo madaxweyneheenna axmed cabdikaariye inay dhammeeyeen si hoose u dhammeeyeen arrimihii dhexdooda ahaa inkastoo dadaal xooggan lagu bixiyey waxaa ka sii horreeyey dadkii tabashada qabay murashaxiintii ha ahaadaan siyaasiyiinta ha ahaadaan iyagana waa soo dhammaatay waxay ila tahay hadda waxaa la baadigoobayaa qof tabasho qabaa ma jiraa reer galmudug siyaasi ah ayay madaxweynihii ku dhawaaqayaan iyo madaxweyne ku-xeenkii war ma jiraa qof cid og baadi baa la dadku fiirin jireene qof meel ku og ma jiraa qof wax qaba si loo daaweeyo intaan gaari u dhaqaaqin haddii aysan waxba jirin waxba lama sheegin waxay ila tahay wixii hadda ka dambeeya waa la dhaqaaqayaa dibna lama fiirin doono waxaa runtii galmudug tii siyaasiga ah waa dhammaatay abwaankana waxaan leenahay saan gabay uga sugeynuu siyaasad noo galay abwaankii marka abwaan waxyaalaha la iska daweynayo nin walba barfishinkiisa inuu qabsada wa hadda wixii ka dambeeya marka waa maasan yahay ninka dhakhtarka dhakhtarnimadiisa waa inuu aadaa kan xanaanada xoolaha waa aadaa abwaankuna abwaannimadiisa inu joogo wa waxaan rabaa runtii waxaa jira cudur yar oo iska soo socday oo weli galmudug meelaha qaarkood laga maqlayo inkastoo dowladda galmudug madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay direen ciidanka ku kala dhex jira cudurka keliya oo nagu harsan reer galmudug haddaan nahay oo ay tahay cudur gabow ah islaanimadeenna aan u ficneen dhaqankeenna aan u ficneen waa cudurka isdilka qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda inuu naga soo gabagabo degdeg waay waa cudur bulsheed
bulshadeenu hayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa hayaa laakiin meeshan waxa moodaa cudurkaas inuu jiro aadna uu xoogaana meelaha qaar koodna ka nool yahay waxaan ku baaqaynaa in xabada meel kasto ay ka socoto Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan galmudug in la joojiyo waxaan runtii si degdeg ah looga howlgalay la iskuma sii fiirsan dagaalka hadda maalmihii dhowaa meelahan ka socday dhabada agteeda dawladda galmudug way ka howlgashay ciidankiina meeshay ku sugan yihiin wadayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ee xildhibaanada galmudug ee localka ay dhamaan in qayb laga qayb qaato laga wada qayb qaato in la damiyo la soo afjaro wax la isku hayana miiska wada hadalka la isugu yimaado taas keliya hanoo harsan baan u malaynayaa waxyaalaha yarkaayo horumarkeena diidaya wixii intaas ka soo haray waxaan isleeyahay waa habsaan baan nahay deegaankan weyn oo ballaaran oo badda dheer leh dekad ma leh deegaankan wada fiican ma leh wadadaas jajabsan ayuu hadda leeyahay laakiin qoriga zuuga 100,000 baan u ogolnahay ama 100,000 qoriga dhashiikaha oo la isku dilo oo beeluhu samaystaan 30,000 ku dhow yahay iyo dhowr 20,000 dhaqaalahaas waa inuu aadaa horumarka dhaqaalaha dilka loo isticmaalo oo dhan inaan geyno weeye horumarka ganacsatada iyo dadka reer galmudugna hadday deegaankan uga cabsan jireen midnimo ma leh waa ku khasaaraysaan xoolo haddaa gelisaan South Sudan oo cawaani degantaha ka roon ama meelo kale South Africa oo laysdilayo laysgowracaya ka roon maanta nabad weeye waa la maal gashan karaa waa furan tahay waxay saysta ma leh dekadashiisa iyo dhulkiisa caadiga iyo deegaankan oo dhammi waa ka suurtagal waxaanan u malaynayaa rule of law inuu ka jiri doono hadda kadib aysan dhici doonin qof laysansi u haysta inuu inta wax dilo maqaayadda ka sheekeeyo inay soo gabagabowdo dadka dilka inta wax dila sidii ayagoo ruqsad u haystoo kale haddana bulshada iska dhex jooga taasi inay naga soo gabagabowdo way ruqsadaas.